كورما نكا نتا لنرى هاسكي سوى برنس نقترد ديار وينو هاسكي سوى برنس انتاغي هاو مالين انو ندوكي وساجي وجدين ولو حاج علان لاي مانتا فرصد يرى هذا ايسو بحذر المستر سي ديارو ايليا انو يدن تقرب اسيو والمستر كي سو دياريو مناسبة بلارن او ايكو قلين جبينيين ارده توبركو قادتا حرونتا باريتانا دا يه توبرنا دا اي حمرا دياينوستيقا سنتر كواسي او برتاي حرفده كالدوان اي عافيماتكا ايا لغو قبتاي مغالد مقدشو وحانا تردو دا ايكو رودا في سي افر بقولي كنتان ارده او يسوكو جرتا هيرركا وحبرشو اي مستر ديگري اي باجلر ديگري munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada waalidiin bahda caafimaadka bahda waxbarashada mas'uuliyiinka tirsan dawladda iyo marti sharaf kale ugu horeen madaxa qaybta tababarada ee Hamar Diagnostic Center Abdul Qadir Ahmed Farah ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda dhameystay tababarka la xiriira dhinaca caafimaadka tababarada ardayda qalinjibinaysa maanta waa dufcadii labaad ee Hamar Diagnostic Center waxay leeyihiin tira ahaan 448 كرهان أردان وحي برتين حرفتها كردوان عافمات كاب مركا وحي كرهان وحي كرتاي ربا بقول أفرت اللي حردي وآلترسو كمبيوتر كو كتشيكتا هي برتين سيدو كلا سغاش نصدح كامل وحي برتين نارسيس أما كالكالي كواسي برتين شي بارك وحي برتين أفرت اللي كدوا أردي سيدو كلا labatan sidii waxay barteen midway bari laban sodon iyo sidii arday waxay barteen farmakolojiga sidoo kale waxa jira kuliyado aan soo kordhinay oo aan wali laga qalin jabin waxa kamid ah qaybaha ECG ga waxa kale kamid ah qaybaha hadda soo darnay oo ah dental ilkaha iyo la bartay arqorasa oo aan soo kordhinay waxa kale kamid ah qaybaha biomedical engineering ama farsamada ee cilad bixinta ama marshiimada waaweyn oo ayagana aan ku soo darnay hadda xirfada ee Hamar Diagnostic Center asaasan waxa la asaasay waqtiga la asaasay waxay ahayd 2020 ujeedada loo asaasay ayaa ahayd in sare lagu qaado xirfadlayaasha caafimaadka oo waqtigaas aan heli jirin meel toos ah oo baraatiga toos ay ka helaan qof u baahan inuu asagoo degree jaamacadda dhameeyay ama haysto uu ka helo baraatiga dhameystiran oo qalab ku dhameystiran mas'uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay ayaa ka hadlay munaasabada shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay ardayda dhameystay tababarkan in shaqaale caafimaad la soo saaro waxa laga yaabaa wasaaradda caafimaadku ay ku hawlan tahay dawladda oo dhan ajendayaashooda ay ka mid tahay marka private-ki qoloyinka private sector-ka isku hawlanaya kana mudnaan gooni leeyihiin marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin laakiin haddii la helo dad fara badan oo ultrasound-ka yaqaano oo si fiican practical fiican u heesto waxaan u maleeyaa shaqooyinka ugu badan oo isbitaalada u baahan yihiin waa taas wadanka waxaa ogtihiin sonographer-ka waxaa laga keenaa dalka dibadiisa nimankan Syrian-ka leeyahay oo wadanka jooga qaxootiga ku ah ayaa shaqooyinka ugu faraha badnaay oo muhiimka u ah dhalinyarada ayay qaateen anagana waxaad moodaa dhalinyarteen magaalada inay ka yihiin daawada aan cunay duceyn markii ugu horeysay xariir soo binaynay Hamar Diagnostic Center waxaan aad ugu qanacnay habka bulshada ay u adeegayaan iyo hamiga ay u leeyihiin inay soo saaraan arday xirfad leh hubale kaasoo contribution xoogan ku suubisa caafimaadka Soomaaliya sida adduunka la soconno qofka bini'aadamka cilmi walba oo barto ama wax walba uu yaqaano haddii practical uu jirin oo cilmiga aan lagu shaqeynin ama cilmigaas aan gacanta lagu hayn qofkii cilmigiisa waxba ma taraayo maalinta ka dambeysana cilmigu isbedelaya waa la iloobayaa heerku shalay joogay aan ku soo baratay heer ahaan gaaraya qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaad ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda farxadeed ee maanta sabanadan wixii dhacay iyo waxaan sanad soo dhaafnay silic iyo saxariir iyo waxaan sahal ka moodaynay soddon sano iyo dheeraad waxaan dacarta daaqaynay waxaan sahal waxaan lagu iloobay waa silici dheeraaye si gaarabay ii taabato waan fasirayaaye sakaraad anigoo ahoo juugna celi waaye casiiska ogaa waxay gocata laaftaydu aniga xaruntan ka hor ma aaminsanayn in muddo kooban sida noocaasa loo kala saari karo bigjaro isu eg eg isku kalar eh iska ag dhow in la kala saari karo ma aaminsanayn falilaa alxamdu xaruntaana waa midda noo suurtagelisay inaan kala saarno
عشر كمان تمركي لشرح بري لو أجهد سبرات كله. معان كسوقيب قلياشة والدين تأ ولا لها سيد قروح البدن يلوه قروح هي حفلة دا وحاء أمهد علينا يا دقاطير تنصو صارتي ومهد سنتين دمانتين حمر داينوستيك سنتر هول وضي النذا إيدت كحفلة دا قروح البدن لو دياري وحن أديد وفرح سنهاي إن أنكمد نقضة دقاطير توحكا برتاي حمر دياغنوستيك سنتا وحن كده ما يحمر دياغنوستيك سنتا ألتراسون كلاسيس وحا شهادوين لغو دونسيه أرضي دا براتي حرفدها عافي ماتكا كواسي أو فرحاد لغده هانيه وجيهدو دا انتاس كديب وحا مناسبة دا صوحري أغاسي مها إسبيتالكا حمر دياينوستيك سنترا دكتر عبد الناصر علي عريفة وحيوا ما عركتا سنت كان إن شاء الله هدو إلا إدنو أما سنت سوسو عدو كلا قرشان نوغو جرا وان ربنو إنان ما عركتا حرونتكو كوسو درنو غيبتا باركتا ندا إنان كوسو درنو arabno waxa kamida qaybii inpatient-ka ama bukaan jiifka inaan ku soo darnaa rajaynayna aduu ay beedmo qaybaha bukaan jiifkana xirfadlayaashi ka shaqeyn laha waa kuwa hadda qalin jabinaya waa kuwa kale banaanka ka imaanaya kama shaqeyn doonaan aduu ay beedmo insha Allah taasna waa rajaynayna ilaahay ha inala garab galaan okay mid kale ugu dambeeyso waa gabagabadii dhamaani dhamaan boo waxaan ilaahay aad u maasantihiin waa waxaan idinku aanbalyeynayaa maalinkan quruxdu badan ee aadka u weyn وليبا فرحة بضان اياد سو قارتين زكريا احمد موسى تي في قشب الله دشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن اينا لسعودان رسيفر اي كجران انك بضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاش اه